السلام عليكم أمان معشاقين isticmaasha application-ka Konami ama eFootball meel walba adduunyada ku joogtaan kusoo dhawaada muuqaal cusub waxaan idinla wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay ee season 2 saa wada ogtihiinba beriyo Khamiista waxaa la filayaa inuu dhaco update-kii oo ahaa version-kiisa 4.2.0 ayaa la filayaa inuu update-kaas marka uu dhaco xogteeda waan idinla wadaagay haddana waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo waxyaabihii ugu dambeeyay oo la filayo in la keeno ugu dambeyn saa wada ogtihiinba gameka xogtiisa waxyaabaha aan markaasi hadda kuu sheegi doono aad ayaa ugu farxi doontaa okay intaan muuqaalkeena gudaha usii galan waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like sarto channelkan subscribe dhahdo gambaleelkana aad furato si mar walba hog cusub aan kugu sheegno haddaba ugu horeen waxaa la keeni doonaa campaign-kan oo la yidhahdo collaboration campaign ayaa la keeni doonaa oo wax badan ka faa'iidi doonto anigu waa fahmi waayey campaign-kan waxyaabaha ka faa'iideyso waxay tahay waxaa la keeni doonaa fanaanadahan oo Japanese ah ayaa la keeni doonaa waxaa kaloo la keeni doonaa waxyaabahan jinjiniga oo profile-ka aad saaranaysid ayaa la keeni doonaa lixdan ayaa markaasi waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan oo markaasi la keeni doona ay tahay waxaa kaloo markaasi la keeni doonaa ciyaaryahanno saddex ah ninkan la yiraahdo Luis Suarez iyo ninkan la yiraahdo Kimmich iyo Bortierigahan ayaa la keeni doonaa marka habtii ugu dambeysay ayaan markaasi kula wadaagayaa waxaa kaloo la keeni doonaa GB-gan oo aad markaasi ku bedelanaysid ama ku iibsanaysid poster ama player skills ama posterka position iyo tradingka caadiga ah adiga waxaa ku iibsanaysaa posterkan iyo player skillska iyo markaasi position tradingka iyo waxaa ku iibsanaysaa tradingka caadiga ah waxaa kaloo kula wadaagi doonaa ninkii Hazard ahaa ayaa shirkadda Konami ee soo camaamadi doontaa maalinta beri ah sida la filayo saa wada ogtihiinba ninkan la yiraahdo Hazard waxaa la filayaa in maalinta beri ah ay soo camaamado waxaana la gelin doonaa qaybta uu ku jiro Fernando Torres ayaa la gelin doonaa asagana waxaa la filayaa in Fernando Torres oo kale 500 oo koonis lagu iibsan doono waa yahay habtii ugu dambeysay oo ugu cajiibsaneed waxay tahay in qaybta rigoorada markaasi uu tuuri doono saa wada ogtihiin ama aad u jeedaanba jinjinigan oo haddeer xayeysiinta lagu sameynayo ayaa la filayaa qaybta rigoorada inuu markaasi tuuro qaybta rigoorada markaa aad sidaa u soo gasho aad markaasi tuur isdhaadaba waxaa kugu soo horbixi doonaa wuxuu kugu soo muuqan doonaa sidaan ninkan ayaa tuuri doono qaabkan ayaad markaasi u tuuran doontaa qaybta rigoorada xogta ugu muhiimsan uguna cajiibsan waxay tahay shirkadda Konami dhanka boggeeda ayaa waxay soo dhigtay in 5 stadium ay ku soo dartay gameka 5 stadium oo lagu soo daray waxay kala yihiin iyo qaabka markaasi stadiumka uu u muuqan doono aniga ayaa ku tusi doono horta 5 stadium oo markaasi la sheegayo in lagu soo dari doono horta gameka sidaan ay ugu soo muuqan doonaa rusow markaa ciyaaraysid gameka ciyaar gal markaas dhacdo sidaan ay kugu soo muuqan doonaa halkan ayaad ka saxin doontaa xogtaada strip stadium time season wax walba oo aad rabto inta ayaad ka saxanaysaa daily stadium wax walba xogta saa u jeedo halkan ayaad ka bedelanaysaa seasonka iyo waxyaabahaas dhan daily sidaan ay kugu soo muuqan doonaa marka waxaan ku dhufanaynaa stripka si aan markaasi fanaanadaha qaybteedana aan u aragno qaybta sare stripka fanaanadaha halkan ayaad ku bedelan kartaa home iyo away wax walba ayaad saaran kartaa saa shaashada ugu jeedoba labada qof oo markaasi gameka ciyaaraysa adiga qofka kale kula ciyaarayo sidaas ay u muuqan doontaa stadiumka la sheegayana waa kuwan Allianz Arena iyo Old Trafford iyo Emirates San Siro iyo garoonka hore eFootballka stadium eFootballka lixdaas garoon ayaa la filayaa sidaan ayuu kugu muuqan doonaa waa xogta ugu dambeyso oo maalinta beri ah la filayo in gameka la keeno maxaa diidayo maadaama aad dhamaadka la soo gaartay
inaad muuqaalkan like sarto channelka subscribe dhahdo gambaleelkana aad furato si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto mahadsanid